Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay markaasi maalinta ha idin wacnaato. Waa akhrintii buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words ee Ustaad Cabdullaahi Ibraahim Maxamed. Waxaan ku guda jirnaa buuggii koowaad. Waxaan kasii qaadan doonaa cutubka 9aad. cutub waliba waxa uu ka kooban yahay markaasi 20 eray uu ka kooban yahay. cutubka maanta waxaan ku baran doonaa 20 eray. ereyga noogu horeeya 20 eray waxa uu yahay ereyga koowaad against. macna ahaan waxa way lid ku ah way against lid ku ah. To be against inuu lid ku yahay something shay inuu shay lid ku yahay is to be taujin waa inuu taabta shaygi or ama opposite to it mise oo ka soo horjeedaa. And they both labadooduba leaned waxay ka soo lalaadeen against the wall. And derbiga meesha ku toosan ayay ka soo lalaadeen ay liira. Beach waxa waaye markaasi waa xeeb. The beach xeebta is a sandy waa meel markaasi bacaada or ama rocky place mise goob markaasi dhagxaan ah. By the ocean ay leedahay markaasi baddu ay leedahay. Si tusaale waxa leeyahay the little girl gabadhii markaasi yareed built waxay dhistay a sandy castle qasri waxay dhistay markaasi careed ayay dhistay on the beach waxayna ku dhistay markaasi xeebta ayay ku dhistay. Sandy castle waa qasri careed waa macnaha qasri mise guri oo gacanta ay ku sameeyaan caruurta ay ku ciyaaraan. Sandy castle yiraahdaa. Damage waa haleyn mise waxyeel u geysasho waa. To damage ina haleysa something shay is to break it waa ina jibisa shaygaasi. Tusaalaha wuxuu leeyahay the car gawaarigii was damaged waxa haleeyay oo dib u geystay into the accident shil ayaa dib u geystay mise haleeyay. Ereyga xiga waxa waa discover waa helis. Discover waa helis. To discover in la helaa something shay is to found waa in la helaa it shaygaasi for the first time markii ugu horeysay mise soo qaadicis ayaan dhihi karnaa. I discovered waxaan helay ama soo kordhiyay markaasi some new information warbixin cusub in this book. buuggaani ayaan ku soo kordhiyay ayuu yiri. Emotion waa dareen shayga kaaga aadan aad ka bixisa ayaa emotion la yiraahdaa. An emotion dareenka is a how waa sida you feel aad shay u dareentaa markaasi. waxaa leeyahay markaasi tusaale anger xanaaqu is a common emotion waa dareen caadi ah taasoo we all feel dhammaanteen aan wada dareemnaa markaasi. Focus waa hagaajin. To focus something inaad hagaajisaa shay is to make waa inaad ka dhigtaa eed shaygaasi wuxuu doona ha noqdee work inuu shaqeeyaa. tusaale my dad aabahayga has many tools wuxuu leeyahay qalab badan to help ee ka caawiya isiga him focus inuu markaasi hagaajiyo broken things waxyaabaha markaasi jajabay. Franka waa daacad u hadla waaye markuu hadlayo si daacad qofka u hadlaya frank la yiraahdaa. If you are frank haddii aad tahay qof frank la yiraahdo mise daacad u hadla you are being very honest daacad ayaa tahay markaasi. The teacher macalinka had a franka discussion wuxuu sameeyay markaasi wada markaasi dood oo markaasi daacad ay ugu wada hadlayaan with her students ardaydeeda ay u wada hadlayaan. daacada laga wada hadlayo yacni si markaasi waxay ku wada hadlayeen discussion la sameeyay dood ayaa la sameeyay oo ninba fikirkiisa u soo tuuranayo fikirkaas oo ah franka in qof walba uu daacad u hadla. Identify waa aqoonsasho. To identify inaad aqoonsataa something shay is to be able waa inaad awoodaa to name it shaygaas inaad magacaabi kartaa. shay aqoonsada haddii aad dhihaysaa shaygaas inaad magacaabi kartaa ayaa identify la yiraahdaa. tusaale I used waxaan isticmaalay the failkii waxaan u isticmaalay to identify inuu ku aqoonsado his name magaciisa. Iceland waa jasiirad. An Iceland jasiiradu is a land waa dhul in the middle of the water ee biyaha ku dhex jirta. ereyga noogu xiga wuxuu yahay ocean waa bad. The ocean badu is all of the salt waa dhammaan markaasi waxaa la yiri ocean aan ku celiyo the ocean badu is all of the salt water waa biyo cusbaysan
that surrounds ee ku hareeraysan land dhul ay ku hareeraysan yihiin. The ocean baduna waxaa la yiri tusaalaha waaye the ocean badu can make waxay samayn kartaa powerful waves hir markaasi awood leh ayay samayn kartaa. Bad haddii la yiraahdaa ocean iyo sea ayaan naqaanaa. ocean iyo sea waa ay kala duwan yihiin. badweyn iyo bad ayaa kiriida inta badana sea marka aan dhahno waxay ka yar tahay badda caadiga oo aan naqaano ocean la yiraahdo. caadiyanna waxay markaasi ku geedaaman markaasi dhul ayaa ku geedaaman. laakiin badweynta ocean ayaa loo yaqaanaa, badda caadigan sea ayaa loo yaqaanaa. farqi oo inta ka sii badan ayaa u dhaxeeyo. qofkii daneynaya markaasi waa uu raadi karaa baxthi oo ku sameyn karaa. waxaan u gudbaynaa page-ka markaasi 57 ayaan u gudbaynaa ee cutubkiina 9aad. waa yahay markaasi page-ka 57 ereyga ugu horeeya wuxuu yahay perhaps laga yaabee. perhaps laga yaabee waay. perhaps laga yaabee is used waxaa loo isticmaalaa one markii you say aad leedahay that something in shay could happen uu dhici karaa. tusaale waxaa leeyahay perhaps laga yaabee I will eat an apple for a lunch. waxaa laga yaabaa inaan cuno markaasi tufaax qada ahaan inaan u cuno ayaa laga yaabaa uu leeyahay markaasi. pleasant raaxo leh waay. if something haddii shay is pleasant uu raaxo leeyahay you enjoy it waad ku raaxaysanaysaa. the character waxaa leeyahay markaasi character dabeecadiisa ayaa leeyahay. the character waxaa leeyahay dabeecadda had a pleasant look waxay leedahay markaasi eegma raaxo leh on its face wejigiisa ayaynu ku leedahay markaasi. ereyga xiga waa prevent ka hortagis. to prevent something inaad ka hortagtaa shay is to stop waa inaad joojisaa it shaygaasi from happening inuu dhacaa. ereyga xiga waxaa leeyahay tusaalaha the handcraft gacmeedka prevented me wuxuu iga hortagay from moving my hands inay dhaqaaqaan gacmahayga. gacmeed waxaa la yiraahdaa inta badanaa waxaa isticmaalo booliska ayaa isticmaalo. qofka markii la soo xiraa booliska waxay gacmaha ugu xiraan dadku geeda biro ah. 2 birood ayay gacmaha ugu xiraan bilahaasoo silsilada yar dhexda ku sii leh oo gacmaha qofka isku keenaya. handicraft kuwaas ayaa la yiraahdaa. ereyga xigta waxa waaye markaasi rock waa dhagxaan waay. rock dhagaxa is a hard thing waa shay adag in the dirt ee ku jiro wasaqda. I staked ayuu yiri markaasi waxaan ku xiray rock dhagxaanta waxaa ku xiray on the top waxaanse ka xiray qaybta ugu horeysa on another one mid kale ayaan ku xiray. wuxuu yiri waxaan xiray dhagax ayaa waxaan ka xiray qaybtiisa ugu sareyso dhagax kale ayaanse ku sii xiray waaye. save waa badbaadin. to save something inaad badbaadisaa shay is to keep it waa inaad ka ilaalisaa from being hurt inuu dhaawac soo gaara. I want waxaan rabaa to help save the world waxaan rabaa inaan caawiyo adduunyadu inaan caawiyo ayaan rabaa yiri. step waa talaabo. to step talaabo qaadka is to talk waa inaad socotaa waaye. be careful ka taxadir ayuu yiri where you step meelka halkaad u socoto oo lugta aad u dhaqaajisay. still waa wili. still wili is used waxaa looba isticmaalaa when you say marka aad leedahay that in situation xaaladii keeps going in ay socoto wili. xaaladda marka ay socoto wili ayaa still la isticmaalaa. tusaale waxaa leeyahay the taste of the fruit maya tusaalaha waxa waaye they are still waiting iyagu wili waxa ay sugayaan in a line ayagoo ku jiro waxay sugayaan wili to get tickets inay markaas helaan tikidiyadii inay helaan ayay wili sugayaan. test waa dhadhan. a test dhadhanka is a flavor waa dhadhan something uu shay leeyahay makes kana dhigaa in your mouth afkaaga ka dhigaya inuu dhadhamaa shay ka dhiga ayaa dhadhan la yiraahdaa. a test of fruit miraha markaasi dhadhankooda was sweet waa ay macaan yihiin. through waa tuuris. to through something inaad tuurtaa shay is to use waa inaad isticmaashaa your hand gacantaa to make it saa u dhigta shaygaasi go through the air inuu hawadii uu dhex miraa. haye waxaa leeyahay markaasi the picture waxaa leeyahay shimbirta yareed mise markaa digaagidii yareed can through
waxay tuuri kartaa the basketball kubadda basketballka waa ay tuuri kartaa very fast si xoogan ayayna u tuuri kartaa ayaa layidhi wave waa hir a wave hirka is a line waa xariiq of water biyo ah daadkaasoo movies higher than the rest of the water u dhaqaajiyo mise u dhaqaaqo inta badana ee markaasi ay u dhaqaajiyaan aan dhahne inta soo harta biyaha waveka waa hir a wave hirku is a line of a water waxa waaye markaas waa biyo line ku jiro that movies ay dhaqaajiyaan a higher than in ka badan waxay dhaqaajiyaan the rest of the water biyaha intii soo hartay ayaa dhaqaajo waa yani intaasaa lala jeedaa the water was biyu waxaa layidhi waxaa ka buuxa with the large blue waves hirar buluug ah ayaa ka buuxaya layidhi biyahan waxaan u gudbaynaa beejka 58 beejka 58 waxaa markaasi noogu yaala exercise ayaa noogu yaala waajibka ardayga ayuu saaran yahay exerciseskaas inuu xaliya si lamid ah beejka 59 waxaa noogu yaala isla exercise ayaa noogu yaala waxaan u gudbaynaa markaasi beejka 60aad ayaan u gudbaynaa beejka 60aad waxaa waaye markaas waa sheekadii na lagu baraayay mise ay ku lifaaqneed ereyadii hadda aan soo baranay sheeko lagu soo lifaaqay ayaa inoogu diyaarsan sheekadan ciwaan waxaa loogu dhigay the starfish xidigii waxaa loogu magac daray markaasi malaygii malay waaye markaasi starfish ayaa la yidhahdaa waa malay sida u samaysan xidigii ayaa waxaa la leeyahay wuxuu yahayba starfishkaas ayaa la yidhaahdaa last summer xagaygii la soo dhaafayba I took trip waxaan markaasi ku safray to an island jasiirad ayaan ku safray I had a lot of fun waqti fiican ayaan markaasi aan haystayoo waqti fiican ayaan halkaas ku qaadanaya I sat waan fariistay aan watched waxaana daawaday the waves hirarka and listened waxaana dhegaystay the ocean badweynta ayaan dhegaysanayay I learned waxaan bartay to identify sida loo kala aqoonsadaa bereda shimbirta I discovered waxaan helay a breed things waxyaabo qurqurxan ayaan helay and enjoyed waana ku raaxaystay the taste of the new foods dhadhanka cunooyin cusubna waan ku soo raaxaystay it was very nice time waxay ahayd waqti fiican ayay ahayd one evening maghrib I took pleasure to walk waxaan qaatay markaasi socod raaxo leh ayaan ku qaatay by the ocean badweynta ayaan ku qaatay when the waves came in hirarku markii ay yimaadeen many starfishes markaasi malay badan oo kalluun badan oo nooca la yiraahdo starfish ee u eg markaas sida xidiga ayaa banaanka yimid fell on the beach waxay ku soo dhaceen markaasi xeebta ay ku soo dhaceen some starfish qaar ka mid ah malaygii mise kalluunkii went back into the water biyaha ay ku noqdeen and they were safe wayna badbaadeen but other starfish qaar kaloo malaygii ka mid ahaa were still on the sand ayaa weli caradii dul yaala they malaygaasi would die way dhima karayaan if they did not get into the water haddaysan biyo helin waa ay dhima karayaan waxaa leeyahay markaasi they were many starfish kalluun badan ayaa on the beach weli waxaa yaala markaasi xeebta yaala that night habeenkaasi dhan yaalay it might be sad waxaa laga yaabay inay yihiin kuwo markaasi murug leh ama murug muujinaya markaas but laakiin I knew waxaan ogaaday I could not fix to the problem inaana markaas hagaajin karin carqaladan jirta mise dhibkaan jirta inaan waxbaba ka qaban karin ayaan ogaaday ayuu leeyahay markaas waa yahay wuxuu leeyahay markaas I stepped very carefully waxaan u socday talaab aan u qaaday si taxaddar so I did not damage saanan markaasi dhaabac ama si dhib aan ugu geysanin them kalluunkii dantas kadib I saw waxaan arkay a little girl gabar yar ayaan arkay she was also sad iyaduna sidoo kale waxay ka murugeysneed about the starfish kalluunkii ayay ka murugeysneed she wanted waxay rabtay
to prevent inay ka hortagto all of them dhammaan inay ka hortagto ayay rabtay from dying inay dhintaan dhimashadooda ay dhimanayaan inay ka hortagto ay badbaadiso ayay rabtay she asked me waxay u weydiisay if I could perhaps in laga yaabo help her inaan caawin karo inaad i caawiso ma laga yaabaa yacni ayay igu jiray to be frank haddii aan daacad u hadla ayaan dhahay I don't think ma malaynayo we can do anything inaan waxba aan samayn karno waxba aan qaban karno ma malaynayo I said ayaan ku dhahay markaasi the little girl gabadhii yareed started waxay bilowday to cry inay oysa ay bilowday oo in ay bilowday she said way iska fidhiisatay baag ayadoo ku noqonaysa against the rock dhagxanta hortooda ayay fidhiisatay and the thought wayna fikirtay for a while cabaar ayay fikirisay finally gabagabadii the emotion dareenkii was gone waa uu ka tagay gabadhii dareenkii ooyinta ahaa waa uu ka baxay she stopped way joojisay crying ooyintii and stood up wayna istaagtay then she picked up waxay markaasi tuurtuurtay amase ay soo bixisay a fish starfish malaygii ayay soo bixisay and threw misna ku tuurtay it malaygii into the water biyaha ayay ku tuurtay haye waxay tiri waxaan ku dhahay waa yacni what are you doing maxaad samaynaysaa I asked ayaan weydiiyey her gabadhii ayaan weydiiyey but laakiin she did not answer me maysan ii jawaabin she just threw as many starfish as she could in allaale intay awooday ee tuuri karto malaygii ayay tuurtay you cannot save all of you dhammaantood ma wada badbaadin kartid I said ayaan ku dhahay she stopped way istaagtay to look at me say aniga ii fiirso way joojisay inay tuurtaa mis shaqadii ay waday way joojiso anay fiirma ii gashay no maya I cannot save them all dhammaantood ma wada badbaadin kari she replied ay uga jawaabtay dentaas kadib she picked up waxay soo bixisay oo carrada ay ka soo qaaday a very starfish kalluun weyni badan ayay kor u soo qaado sayd waxayna ugu tiri but laakiin I can save this one kan waa badbaadi karaa dhammaantood haddaan badbaadi karin kan waa badbaadi karaa ay ugu tiri and then taas kadibna she smiled way dhoola cadayso qosolay ayay iska keento and threw starfish waxayna tuurtay kalluunkii ayay tuurtay as far as she could into the ocean waxay ku tuurtay kalluunkii badweynta ayay ku tuurtay in allaale inta ay awooday xoogeeda inta isugu geysay ayay ku tuurtay markaasi halka hoose waxaa noogu xusan NB yar mise markaasi ogeysis yar oo lagu leeyahay starfish markaasi kalluunkan la yiraahdo starfishka an animal waa xayawaan ayaa la yiri shaped like u qaab eg star xidig ayuu u qaab egyaa that lives in wuxuuna ku nool yahay the water biyaha ayuu ku nool yahay beejka 61 waxaa noogu xusan arday yahay su'aalahaas ardayga ayuu waajib ku tahay inuu soo xalliyaa idinka ayaan idin deynayaa cashirkeeni 9aad cutubkeeni 9aad meeshaas ha inuu joogo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu